خلط بين إنه جبت كل الشرى الصومالية يحس الشيخ يدو ولا سعنات قتلنا يحس الشيخ مكا وحنا أذكر إنه أشيت كصومالي وحويا إنه إننا وضع هذا الجامد دالس إنه لوضعه سبالة نهوس تكشرتو طبعا تناوح الصباح يا إني ماشي كبح هذا قطب ضي إنه قصو الشيخ كإني أفرت حقا قار كمدي إني ماشي كبحان لأن سبالة لهذا ما ضل بقى أفرت حقا حقيقة مغتبشة كنتي وحنا أذكر إنه دنيا الشرعية عالمية ترى سومالان هدي سومالي قبل كسوها فيبتو وقديد الشرعية كنت هجناتو وهل ساحر المدى دي وحنو قد شرع اعتراف كده بغالب بضانا يا سومالي لان كغب حاسي دي نوغ نهي اعتراف رادينت وحانو قابل سن وساردة رميها الديبادة بل دقالهان بضان ووالي بنا شخصيات غارة أي دقالها قار كبحو دقالها بضم وينارقنا لكن واحد سويدين الشمالي لان مددا صدق حيث دقا صناها هاي مدح بناني دي دوب حرنبا دي دي مدح بناني دي دوب لصو نقطي الدول النما دا قرح دا بضم دول شوي كان نبت قليا دا وحول بينو قارني وحارت عجيبة وحاوين الرادين انو اعتراف اعتراف كنو نسلفه انو هو قديد شرعي ما هميد سياسي ومالي نقا قحران كلا وحا دبع عجيبة مين ولا نهاي ناشنال بوليسي اما اعتراف كل هذين سياسه جود اعتراف هذين مين ولا وما مين ولا نهاي جود اعتراف هذين والله مقعابك كوبان حزبيه قرانكا اقويها كسومالي لان ددك اد شيتاي انو دودا دولته لفتر كده مين ولا وما لا برصده مين جيران علم بارسي اللي سميهي بل قديد سبالان حق تعالى وما تعرف كان ينيس ما سمحاني وحش شقي سومالي لان بديهدا ميجرتا شير كونفرنس ناشونال اول جامعه درس عليه لو قبت له يريد اعتراف سومالان بلا قاد ليه وعيد بلس كو كان ومايا سفاره هنا دنيتو لا عتق بدنا ان كبحنا ميجين قار وقلم ومايا وادد با لاس كسي لاق اي وخل غيبا اني وحن اقون بولهين وخل غيبا رن مل غوغيو وخل غيابا اني ريتين مل عكس قاتان ان وانا كيس قضيه سومالان بعيد بغارسي مكا وحن اورن كرنا لاقتاس وحن لو بخي ددما عيد كمايد waxa dadumada leeyahay hadda saaciid kamar bakar mar masa yidma marka wal lacagun baan noqay naga baxaysa marka waxa ajiiba ee dunidu an halka cadeynaya ee dunidu wadan Soomaaliya ku tir waa gobol naga go'aya dunidu marka waxay noola dhaqantay waxa la defact state inaguna waxaanay waxa la dujira state labada kalmado hadan isla dul taagno dujira state waxa weeye dal sharci iyo sharci ahaanti isagu iska leh oo dalki sharci ee dalaha salaan lix waxayna inagu ownerkii ama lahaanshii lix ilaa taga June de jure state banno difaqtaduna waxa weeyaan cid nidaamka meesha jiray intay xoog ka qaaday dunidu doonaysa maro inay meesha ka saartayaga waxa tusalacdo dalka Afghanistan la yiraahdo imika dawladda de jure ahay waa laga saara waxana haysata Taliban oo difaqta dunidu waxay naawleysaa inay mar uun de jure state kii soo celiso Taliban meesha ka saarto marka dunidu inaga waxay noola dhaqantay difaqto tamicneed waxa weeyaan mar uun baa idinka Soomaaliland meesha laga saaraya dawlad legitimate oo Soomaaliya loon jiray aya lagu soo celinaya maadaama Soomaaliya tirii wadankan aan aleh waana dooddu Soomaaliya tan marka waxaan arkay wasiirkii arrimaha dibadda ee dawladda Dahir yar lagu muddo dheeraa Xaal Cabdullaahi Ducaalan malay magaciisu aha oo hadlayo wareysi bixinaya wuxuu hadaan Soomaaliland ay waxaan haysanaa de facto state traffic laakiin de jure ma haysano turumaan isbuu isku waydiin waayay baan iri lixilata ka joogay dalkiisii me wasiirada ka dambeeyay dhamaanto saasay ahaayeen een haddad mooda wasiirkan jooga isakay in lagu yara qaatay waayo interview bixiyay baan arkay aniga laftay su'aal baan weydiiyay burcaanku weydiiyay ah jirtay su'aal burcaanku weydiisay oo inkasta su'aasha madaxweynaha weydiisay madaxweynaha weydiiyay ha tiri Soomaaliland tirafka Soomaaliya ku xiray ha ee oo ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha laftiisa calaa uu jawaabay laakiin jawaabti madaxweynaha lama soo deyn waxa ku jawaabay madaxweynaha weyga adoo bada 10 minute ku dhow baa hadlay madaxweynuhu ku jawaabay ha runtii su'aashu waxay ahayd dadka dadka faahfaahin number 2 waxay ahayd ee madaxweyne ma waxay waxay ahayd manuel colatic august markay kulmiye ku qabsanayeen shirka mission la barco sanadkii hore marka dadka jacada barcanahayn marka dadka badankoodu wasiiradiisu dhanba joogay maayra joogay aqoonyahan kare barca joogay marka kulli deere barca waxay iga filayeen aan weydiiyo de barca maxaad u qabatay lixda sanadood wareeshada dhagax dhigtay ka tagtay airport-ka la dhagax dhigo laga tagay wax badan baa laga filay taas laga filay laakiin aan mid national issue baan weydiiyay marka su'aashu waxa ahayd madaxweynaha muddo 3 sano sanad ee tiraaf laadinayni
waxaad aaminsantahay in Soomaaliya naga xidhay marka waxaan siiyay inuu jawaabta la la sii barbaro oo waxaan leeyahay hadii ay jawaabtaad ma yata maxaad wada hadal qolo furtiin aad aan hawadeena ku yiney waatina hadhu ka shakan doonaa de wada hadalka xiyaabaha ku yiney ba kamta marka ciisakeed uu jawaabay guri madaxweynuhu ciisakeed marka runtii waxaan malayaa bartiisa twitterkana way taalaa ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo kiisaba ciisakeed runtii si wanaagsan bigu jawaabay laakiin madaxweynuhu markii labaad soo kacay wuxuu yiri in ka hayo su'aashiisa bay xuqaysaa way inta fartay ku soo fiiqay muddo ila 10 mir ku dhawii jawaabay wax badan buu runtii madaxweynuhu igu jawaabay oo wada hadal ku saabsan oo ah waxaad leedahay anaga uma dakhiyaamaynay madaxweynayaashiisa ilaan iyo daahir iyo alaahda hadalkana la galay markii dambe musharax madaxweynaha Iran ugu jiray adu waxyaabo badan siyaasiga madaxweynuhu diiday kelmadii aad istamaashay ahayd wada hadalladii madaxweynaha aad iyo aad taas u dhibsaday baan umalayaa wa salaamayna madaxweynahana wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay socdeen muddo 12 sano Soomaaliland ma qasaar ay ka taagan tahay mise faa'iido ayaa jirta maadaama qadiyadeenu qadiyad sharci ah waxaan u la furay Soomaaliya wada hadalka waxaan u filaynaa in Cali wax weeyaan waxay doonaysay Soomaaliya dunida ku lahayd waa gobol naga go'ay arun naga maqayay reconciliation baan sameynaa macnaha dib u heshiis baan sameynaa tii un baan aqbal waxaan oran karaynaa shirkii 2012kii ee London ka dhacay ee wada hadalladaasi wuxuu ino geystay khasaare kelixdankii ka badan runtii kelixdankii mid ka weyn ayuu ino geystay baan oran karaynaa Soomaaliyadan dawlad ahayn baa halka lagu aqoonsada kursiga qaramada midoobayna way ku heshaa ay waqtiga hore ina ka dhacday waxa ajiiba iyadu dawlad bay ku noqdeen wixii loo jeejiyay GFG ama ay kaga baxeen ku meel gaarkii Soomaaliland hal qodob ka qosay wada hadalka waxaan maleeyaa 18 qodob oo waxa ka soo baxay Chatham House mid kamid wuxuu ahaa qodobka lixaad inay two entity laba dal madax banaan wada hadlaan macnaha laakiin runtii mar walba Soomaaliya iyo dunidu wax ka dhaadhicinaysay de waa gobol naga mid oo reconciliation baan wadnaa waxaan is weydiinaynaa wada hadalka in la galay ma wuxuu ahaa mid dhexdhexaadina oo dunidu ay barqaad ka tahay aan doodeena kusoo bandhigaynay sharci mise waxa ay mid Soomaaliya intan qol wada galay aan inagu wax is weydiisanayn runtii boqolkiiba waxa ay mid inagu niri Soomaaliya anaga facilitation baa lagu wadaa afka qalaad aan dhimaa la wada fadhiisanay de taasi waxay hoos u dhigtay qadiyadeena inaga khasaare weyn bay naga soo gaaray boqolkiiba boqol wada hadalka Soomaaliya weyn ku khasaaray kow waxyaabaha naga soo gaaray wax ka mid ah inay iyaga ku lagu ictiraafay oo dawlad ku noqdeen tamaanta jirta Xasan ku fadhiya laba inay kaga baxeen deyn cafintii hubkii in lagaga qaaday cunu qabtayntii waxyaabo badan oo Amazon tan mandeediyadood iyana ku helaan dunida kula xidhay safaaradii wax baa ku soo noqdeen inay dunidiiba ku raahdeen Soomaaliya Soomaaliland waanu dib heshiisiinta waa meel fiican oo maraysa inagu hawadeena bay kulminay wadigaarka ayay dhimashadu ka dhacay maanta ee khilaaf ku taagan waxaan kulminay saaxiibadeenii caalamiga ah ee nin waliba inoo imanay wada wax la walaaladeen baa wada hadlaysan baa ilaa iyagu kuwan Soomaali oo walaalada marka runtii waxaan oran karnaa halka waxaan aad ugu loose kareen oo aad ugu weynay qadiyadii Soomaaliland marka waxaan soo jeedin lahaa anigu runtii garan maayo maanta waxay wali wada hadal si wada wana su'aasha madaxweynaha weydiiyey wali noo tala madaxweynaha Soomaaliland Muusebihi Cabdi marka waxa ka dhigan tahay wada hadallada hadii la sii wado arrinta Soomaaliland ama qadiyada Soomaaliland waa arrin siyaasadeed oo Soomaaliya ku xidhan tahay boqolkiiba boqol waa arrin siyaasadeed bay ka dhigan tahay dunidana waxay ku oranaysaa heshiisyadu hadal wada hadalka markii socdana de waxay maraysaa heshiis bay maray waxa doon heshiis ka noqday ta kale Soomaaliya way shaqaysanaysaa inta salaan sa shaqaysanaysaa imka dagaalada bariga Soomaaliland ka dhaco kale iyadoo hadan wada hadalka ugu jirtay iyada qayb ka ah maanta buu hoole oo togdhar kamid ah calankii Soomaaliya ka taagan halgayba in madaxweynaha Soomaaliland iyo dawladdu siiraadaan waxay la dagaalamayaan beel kamid Soomaaliland beelaheed boqolka boqol waxaan oran karnaa de jabhada halka ka dagaalamaysa iyadu waxay wax ilaado afqaal lagu proxy war ama wakiil bay waxay Soomaaliya laakiin dawladda Soomaaliya ma shaqo dagaalamaysa way ictiraafeen imka qoladan ay khatmeen ilaahdeen bariga sool in waxay siiyaan wax kasto caawimaad dawladnimo ah ciidamaha ciidamadoodi ba joogo dagaalku wax ku dhimanay ciidamadii gorgor iyo de haram cadiyay dawladda Soomaaliya ku dhimanay ee madaxweynihi ba loo geeyay runtii markaa madaxweynaha Muusebihi khalad baa inuu jabhada kula shiro Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyadoo uu la saanood ka talinay Xasan Sheekh marka waxaan oran karnaa ujeedka Soomaaliya wax weeyaan inay inagana wada hadal gacmadaalisayna la wado Soomaaliland hoosta ka jarjarto dabeetana waxa soo baxaya inay meesha ka baxdo qodobadeen ka soo sheekeynay afarta ha qayb qaar kamid inay meesha ka baxaan dadna Soomaaliland leh madada dalba ah runtii waxaan oran karnaa dunida sharciga caalamiga jira Soomaaliland hadii Soomaaliya gobol ka soo reebto oo qadiyada sharciga ku taagnaato way helaysaa xurnimadeeda iyo waxaan uga jira itiraafkeeda
لكن هذا أفرت قضبة وحكة مديس بدنا تصالحاني مكلمة كلي راه هذا فلسطين مونتفيريو كونفكشن كمل كلوه يجي حركة كلوه يجي إنترناشنال أجريمنت كا تتضمن بحياة ويحكي رادن ده إسرائيل بقاست ما أنا بحويا وسويت دريد وقول دكان بلان ويل ما قاعد ما حاسس شقوق الدنيا يا إنه كسارة مونتفيريو كونفكشن مش كسارة كو إنه تقول كه قفص ضقيف كم ده وإحنا ممكن نقول كبل عطم بيه ما أنت سمعي يقول كنه ما مشى وحكم ده إنه بابليش كحكي برشرة وحكم ده ده قلبت كوكلوا كان ده أورالك أوضك أورالك أوضلك مرة شمالا دستور كده وحسي عادوا الشيء جيه طلك إنه لصه النقانين وهي دلك إن اللي حدنك إنه كوكبين عير لول يبط كنت ده هودين وكون نقاح استمانت هودين ها وكون نقاح استا لو كنا قريب كم ده استا مرة وحوي سوماليا وحنا ودوا قاع مدالس أذقنا وحوي كوجود الدقال هوسة يعني كباب إسه مرة أضم مرة دمينة يبتو دول إحنا ككليته هدي أتزعش أي حصتي أي رمتين طيب أنا أرجع إلى السماع وتهجنا قبل سنة وقدم به طب صومالي كيمني العسومي واللي بنا أه طب أنا طب معنا بدن قضية الصومال لأنك سميني أنت محيط قضية الصومال سيدي سامين ويلا روتي برنامج كاير الصومال وحوها برنامج الصومال لأن لغة شريبها أما بقنا دقالة دي كده عي بريقة الصومال لأن سامين وين بكلها روتي حق إنه كهرت قلمي حق إنه تقع السميس إرسم عليه وشيدي سكوبات وحيد إن قرن ماذا سمع لنا مشا الله قصاره شيد كيس سكوبات بقى وحنا دولة الصومالي بفن غريس يعني إسكور بريج وهبل يو حنا يعني لو أنا وهبل قديد سمع لنا ودودي حسم كرا مركا إرسم عليه لبتي دنو جيست وحكم إذا حيد مركي دقال كلاس عسوني دولة الصومالي وحي يونيتي نيشن كوغود بينيسي وقوي الصومالي وحكو دغالا مايا الى يدر كوك شيغان سوقي الصومالي ورن ساي لبا بيرود ميل هذا ير الصومالي هبل لي دحدو ان تار مركا مخي ير الصومالي دو سمينيسي كو دباتي نوغ استقر نمدي الصومالي قديه دبي مشك صارت لمبر لبا وحي ميشا كسارايسا هلكن كي اسلامي تاريخ الاسلام صدح تقول إن مش كسر سواح ويل دبتو ينكي الصومال لأن كل عين الشجني أي دولة كسر سواح لنا يدد كان وضد ولا لا بس الصومالي كورن سا وحليها ضد ولا لا اسكو دقنا اسكو افوه بالي هذا اسكو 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 جنسينا حسوق بس كم سميان بالي له مركا تانا ماشي بكسارة سو حليلي هاي ونهشين دورنا مركا ودول اللي بقبيل اسكو فرن ماشي وقبيل كي سوماليين بالورنا مركا رنتي برمامج آدو اللي تبوها تد آدو اللي تبوها لكن لك يعني العقل اللي قد بحيي وقد يدين هوسو لقاي مركا وحن تجيني يا حكومة دي هين الدنباني إني كوان توان إني وحاسوك على السميان إن شاء الله بإذن الله كريم مدرسة دحي صدن صناعة يي سومال لان رادين سي اعتراف يعني نقطه دولة الدنيا دو قنصنت هاي محاور تاجنا عقبها حي سومالي لان وهل ويدي اعتراف وحنا ويا غنا قديد السومالي لان ما مصر عبا سوى ميد سياسية ما دام إنه ميد جو أفريقيا يس إنه جوا وحين سكر عني أو مركز إنترناشنال لوج اللي يجي وقديد شرعي ودل كل حين كملك من الله من كنت وحنا أذكر إنها سومالي يحبين الجمع حنا وده هذا الكلام سيء ودنا إنه قوم بينا بابين أيه ما أنت نخسره وين بينك سو قاري مركا قد يدش ما لنا يعترف كده وحكو حرية هاي إنه محكمة عالمية تقنو أو أي سي تي تقنو ولو أنا كائن من بركة عين أو إنه أبهنا إن الدرك لو كلي نقدر نقطة مثلا تصار ما سيد فرق تصار هني يمكن يجيب ولا سعي سما هو يتبي سما لو ضجرين يتبي واحد legal opinion ma gudbin kartaa ama fikirkan ee sharciyeena inay qaramada madawadiya ay sajeedo gudbisay tiradan iyo bal Soomaaliland ee sharci keyskan sharci in loo yara caalamiga qabsano ee hatta dabcan meel kale uu mar kareena loo yara kale loo yarada lafidkooda qaar expertia ama khabira ayaa hab kale uu mar karaya inaynu maxkamad caalamiga tagno taa sidoo kale waxa baa inta aan xitaa tagin maxkamad caalamiga ba taa afrika weyn oo ka dhacayna maadaama fikir report kan soo saartay oo tirada Soomaaliya waxba iskaga ma kan xidna دي واحد ولا لحد وإني كل شيء كنا وسارد أهل ما هدي بده يدق على هنا بحيننا وحين الباب كسر البقرة وحين شعاد عرب ثلاثة طبق وحين أفريقيا ثلاثة طبق وحين إيجاد ثلاثة طبق ميلو بين القرعة بحيد إنه يستحب عالمي اسمه يسنا بحيد يا تاس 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 سواء مقدار كير كسر في الليل هذا ولو الناس قد يضحى الباب كسر القرعة يا ولد وعشيد وش قصة يا وضيع بس ده لو كني لحد بان ملايين إنه هيد مك يصير بيك على تجين إنك سين نجوس الناس قد يضحى هذا يقول بطل أوري تعطين دل بعض راسه تأديات وهي ما بالها ميانتي وحلقة بوسير كريمة دبده وسير كريانو فيل بوجتين بلقى يا با يود المري
إن أنا الحين بلقيا وحلوية قانو إن يشك إن أرفايسر أما لا تليه يال أما سمال هذا أما دكتور كان بهذا هو تقدير دينن خبر كوا واحد لعبت فراغ بدن لقوا بحياة بهذا واحد سخله سومالي محيود جدًا تهي اعتراف كسومالي لا جدد محيط هاي يارين تاع سومالي قد يد السومالي لان يشرتان كسومالي لان سببتي كود جدًا تهي سومالي وأفرق ضم بين أركرنا كو سومالي وحى أي هاي ستة أو كل نور شهيبة وشرتان كسومالي لان تام عنا يدوحوا يهدي سومالي لان مدح بناني ذي ذي أي ما حنقول كذا اعتراف كذي هالشو مدح بناني وانها سنة سوري طل مدح بنان بنا ما دام إنه قد بدي يوحل ببيحني وحذيه نيل حلقاي سما هدي اعتراف كاي كورس قا إيه شو حلا يا بيا ده لفتر كده إن ده دبل لغة تشرد ولا هذا ده يو انترستي شو كله عليا ما مال داخلي قبل قل عليا مركا معنى ده حويان سومالي لان سومالي وحى كحرن شري تان كده وح كحرن يه هي كورس قنا استعباد ده وحي سومالي لان كو تسوتها لبا سومالي وح دوني سا هذا نسكره ودبنا دل كنا شركة هينا سوما جمهورية سومالي ده سومالي سوماليا انت او استراتيجي سن عليو هدي تهي بدعس هدي تهي شيدال يو معدنت هدي تهي غوبت استراتيجي كان كنا هدي تهي مك ديارة هاي ندول مريه بحود ان مريه سومالي لاوي مركا يدو بلكن استراتيجي كابي ربطا ان حكنتو وحا كلا او يدونا هنتي اي ادونيسا سوماليا اني اني سومالي لا دستور كيدنا واتن دونيسا نلما استرتو لكن قضب كالاتني بشكو جرا او ميس ويديسن عليه واحد شرتا دت كان اسمه ويدين صوتا دت كتشوجا سومالي دكين يدكتيو كوي حاجة سريعة كتشيجي حكي شيء دكا أي مع دكال كلاس عنده قطيب قاعدني واحد سومالي أكتر فكر كيس سومالي وينه ولي ما كدت قاري كوسي كوسي لجينه أما كوسي شقستان أو دنتاي أي اسمه مش كبه هذه سومالي أنا اعترف كده قالت ويتمني سكاي توبيلو شو قتل كان حقنا إنك سدح هذا عالميته وأي واحد كوكر أنا سالسومالي يعني تعربته ده ما دام الإمام الداخل هاي ديو إنه كحدود الصحلا مالها تبي مش على كنيبة وحال أركل السومالي الدولة بمع وشروطه الدولة نوع ما يبيحون حدود عالمية مره إيه ولي شو بتسبب بيكو شرانا وحكو شران الإمام الداخل جي وكيم دحين فرمات شبين كدوس شيء جي ودي قرمة دولة قانت كويسة وحنا أركل كرينا ما كاين وسكو تجنينا وحياة هيدون أتمس سومك متشوكتو أتمس ما نديت كذا لما هذا مانت مش قبل دون الله ما قرانيه تم عنده واحد مركانا أتى مستوى إمك ده غرمة من دولة أفريقيا تاع أيام ما مشى ساس كلهم بهذا وقت كانا يعني ما نديت كوكا ما ضاي دولة دي سومالي مركز العطاي إنه قلنا إنه مدح بيننا إنه دبلة صون غني وسير كي أرمي هذا بدي سومالي وهاني محمد سياد بري المدر هاي حقه وين ولا الكائن عبد الرحمن إحنا ليش عبد الرحمن شعب ري وحو قري غرمة من دولة ورقة بوقرة وقد سولي هي صومالي هكو علينا مام داخلي سومالي لانه ولي قد قرن نقن ميسي اوغادا وريرير او غنو غوستا او ولي افغا بلاري ساقلي لا ان مركا ان دورت نقن مايا من حكومان وحاني حكومانو كليا مرود جيح يتقدر قيب كميدا ولي هكا واحد كغرن سا اني ولي قد با هاي صومالي مدخديدو اي دونايين ان سومالي لان dad kan isaaq ahayn laga dhaxsaaro si iyagana hadhow lagu qasbeynay Soomaaliya raacan marka dagaalkan ka dhacay Bargasool waa muddo dheer dagaal ga shaqeynay 3 sano laga shaqeynay waqtigiisa ku soo beegmay jigjiga lagu soo gaamiyay taas ku cadaynaysa inaan Soomaaliland khald qulahay jigjiga ah oo ay degantahay dawladda Ethiopia laakiin de waqtiga waxa laga yaabaa inay waxyaabo kala jireen oo inkastoo dawladda Ethiopia ka urdaarto tirmaanaan ogeyn de Mustafa Xaqshar ka fadhiyay lagu soo gaamiyay waxay shir dad gaarin ama dad qoomiyada gaadhay sidoo kale dawladda Soomaaliya dibadda ka waday waxay ku garan samaynta wasiirkooda ee magudaha iyo madaxweynahoodii Soomaaliya cid walba way ixtiraaftay maamuladoodii dhan marka waxaan oran karnaa dagaalkaas waxa si toos ah lagu soo qaaday waxa uu soo qaaday Soomaaliya anigu kama warwareegayo inaan sida Maxamed Kaani Muuse Bixi yiraahdo beelbanana dagaalantay ama dad Soomaaliland dagaalamay ama jihad banana dagaalantay laakiin waxay kirkir waayeen in umada u cadeeyeen Soomaaliland ini ilaahdan Soomaaliya nagu soo weeratay marka waxay ahayd inay de waxan sameeyaan inay iyagu xal kale gaaraan ama ay dagaal toos ah ilaamiyaan ama ay ciidan ko kala dimagaado iyo wadanka dib ugu soo saaraan oo magaran saayay dadka reer laas aanood ha waxa uu ka badbaadi karo marka runtii waxaan halkanaa waxay fuliyeenun wixii Soomaaliya doonaysay xukuumadii Soomaaliland ee kala dambeeyay ee garwadeenada ka kala ahaayeen madaxweynayaashi kala duwan sidee bay qadiyada Soomaaliland ugu kala duwanaayeen oo ay uga shaqeeyeen
مدامنا أركان قضية الشمال سندي وجود بس يسوي دبعسي مركها أدرك السدبع سنن كم مقطع حاجة مدح ذين الشعب كم مدح ذين كم مقطع أركز مركها مركل جو عبد الرحمن الله يرحمه مدح وينها سق وقت بدن الله مسين كنتي وضد البر براي دبعش يسين حايوك صبيك ما دي لبس سنن هو حمان ديت كيس ولو لهذا حتى ما بودا ميسن دور شغلت سكان لما يسن ده مراد دي السلام بكم مدح madaxweyne ciqaal baa ku xigay 99 program badan la kulmay oo iska dagaalas ku hayo wax dhaceen laakiin waqti fiican buu helay oo dalawo jeer soo noqday waxa la oran karaa ciqaal wuxuu ahaa deenin taariikh Soomaaliland hayay wixii dhaceen oo wixii dhaceen runtii ciqaal markii noo eegayno meel fiican buu qadiyada Soomaaliland gaarsiin waxyaabaha kale aan cali iyo aan ku darayno halka wax kamid ah Soomaaliland madama qadiyad sharci haysto mid labaad bi dunidu uga gasho dalkay dadka marka dad la dhibaatay dawladda ama dad la xasuuqo waxay ogeyn wax la self determination bidinnadu gashay ama in dadkaasi iskooda madax banaanadaan san san war ku helay ama xuq ku helay ciqaal taasu loo yaro qabsaday umada wax loo geystay inuu geeyo maxkamad caalamiya marka taasi waxay Soomaaliland ogolaanaysaa inay itiraaf buuxasho walaa dadkan dadku kuma noqon karaan mar labaad ciqaal waxaan oran karnaa meel fiican qadiyada uu gaarsiiyay runtii walaw sidii aynu rabnay aan umarin daahir riyala markaan u nimaadno waqti fiican qurux badan ayuu ku soo beegmay runtii madaxweena daahir riyala oo in salaamayna maanta waa argis joogama jecelahay wuxuu ahaa ninka ugu adag qadiyada Soomaaliland markii dhinaca Soomaaliya laga yeegay ninka ugu adag buu ahaa aan oran karin meel adag biska taag qadiyada Soomaaliland heer buu soo saaray daahir riyala 2003 meelaha labada gol ay go'aan ku soo saareen oo mamnuucay qofka Soomaaliya la hadla qofka u taga qofka xilka qabta inuu qaran dumisiyo een deewaan inkastoo siga laftiisu qaabkan goon goosatada kale ay dawladdiisu u yara dhaqmaysay haddana waxaan arkayna waqtiga qadiyadeen ugu adkayd baa oo deewaatay xitaamidu Afrika yimi walaa aan aad uga faa'iideysan xayaaba ajibka waxa kamid ah xitaa waxa halkan timi u qaybsamihi bariga Afrika Mareykanka gabadhi loo jeedin daay fraysa baa xitaa kan daahir yar lagu timi golden opportunity buu helay laakiin waxaan oran karnaa aad ugu ma faa'iideysan laakiin wuxuu ahaa ninkii qadiyada uu adka baa runtii xagga Soomaaliya markii leegay Musabbihi iyo Axmed Siilan iyo labadii mujaahid runtii waxaan oran karnaa wada hadallada baynu ku fureen oo waxay ka tagayay case-kii sharciyada Soomaaliya meel waxna waxay tabkii siyaasiga ay qabteen Soomaaliya la hadlay marka waxaan oran karnaa dawladdi Siilan iyo kale runtii iyo dawladdi Musabbihi ba aad bi qadiyada Soomaaliland ugu leeteen waliba waxaan oran karnaa tan ugu siilida hadda joogta oo ay shirkii ugu dambeeyay Jabuuti oo kale aan arkayneyo waxyaab aan aad u fiicnayn baa ka soo baxay runtii marka runtii waxaan oran karnaa labada madaxweyne dambe ee mujaahidiinta ah aad bi qadiyada Soomaaliland runtii waa laga fiicnaa baa inoo karnaa madaxweynaha Soomaaliland dhawaan wuxuu is afgarad la soo galay Itoobiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ay soo kala saxeexdeen arrintan bal maxamed ayay la soo taageertay runtii waxaan doonaynaa inaan ogaano madama Soomaaliland ee dal sharciyana tahay jira oo dalkii de 26 jumada bananaad qaatay meel la aanay kulmeen Israa'i iyaga iyagana dhex marayna aanu ansixin in Soomaaliland xaq u leedahay in heshiiska ay mid la midaba ay gasho maadaama ay taa tahay wax la oran karaya heshiiskaasi wuxuu iba fur yahay qadiyadan in maanta ka hadlayna Soomaaliland waxa uu inaga reebayaa sheegashada Soomaaliya ay muddo 63 sano in ka badana inuu sheeganaysi waxaan dabadaba keentay qadiyada dhabta Soomaaliland tusaale ahaan Ethiopia communique-ga ugu horeeyay soo saartay waxay ku cadeysay inaanay waxay ku cadeysay inay aanay sharciyada dunida jibinay iyo ka Afrika toona laakiin ay la gashay dal 66 madax banaanida qaatay taas Ethiopia ku cadeysay dad aragtaan in communique-ga soo saartay macnaheedu waa murtiyadkii soo saartay marka hadii Soomaaliland sida saxda uga faa'iideysato heshiiska oo aan iyaduna ahayn de mid ku degdegayso Itoobiya lagu xaqabsanaysa Itoobiyada noba si kastaa inuu itiraaf u heli karo qadiyadan waa qadiyad sharci in hadii sida saxda uga faa'iideysato noqoto wax la yaqaan mutual benefit ay noqoto Itoobiyana faa'iidooyin siman Itoobiyana waxay doonaysaa ah inay bad kiraasho oo baysasho la siiyo inaguna aynu magaranaysay itiraaf waxa helo madama ay wadamada qaarkood ugu dhahaan qadiyadan waa qadiyad Afrika markaynu wadamada waaweyn tagnay dal Afrika hayda itiraafo wa faa'iido weyn mid kale ugu weyn inoo faa'iideynaysa wax weyn horto weyn iga reebaysa shaqashada Soomaaliya waa qodob kale oo faa'iido ku jirta wax weyn waxaan hadda soo sheegnay wareysiga dhexdiisa waxaan ku sheegnay in
Somaliland say ut ay sa cha utagto ama maxkamad caalamiga ay u geysay case kan qadiyada sharci inuu baahantay dal wakiil naga noqdo Ethiopia taasina samayn karaysa ee saaxiib badan oo de afrikaan oo ilaada weyn soo jeedi karta midowga afrikaanada waa xaruntiisa iyo wadalka ugu weyn afrika inkastoo aan arkayay wareysiga wasiirka arrimaha dibadda bixiyay inuu yiri maxkamad caalamiga Paris man ma leeyahay ku bixiyay weekan runtii oo jaleed halka degan Soomaaliland runtii ay wareysiga qaadeen aad baan yeegana salaamaya runtii reer Soomaaliland oo halgamayaala ee inay maxkamad caalamiga geeyeen marka runtii hadii heshiiska si wanaagsan looga faa'iideysto waxay noqonaysaa heshiiskii inay Soomaaliland wax badan ka faa'iido doonto laakiin aynu cadeyno Soomaaliya wax leverage ama wax saameyna inaba kuma laha qashiga shtaabenta tusaale hadii ay Soomaaliya awood u leedahay inay heshiiska joojin karayso sheegashada Soomaaliya sheeganaysana ay mid run tahay oo ay sharci tahay aan siyaasi ahayn maxkamadda iyada tigelahay maanta iyadu dii way u furantay maxkamadda inay tahay Ethiopia way la furan kartaa sida Kenyaba badda u la furatay laakiin kuma dhacdo maxaa soo baxaya qadiyadii dhabta ahayd ee Soomaaliland ba soo baxaysa dhinaca iska taagtay dad kala qaba oo ah si kale hadeen u dhigno Ethiopia imanka waxyaabaha la soo degto qayb ka mid ah kala soo degtay ka dib barbaray dekedani Ethiopia doonayso oo xibahan Soomaaliland uu kamid ah waxay doonaysaa dekad ay qaadato ama doonaysaa dekad ay kareysato doodaasay dal qabaan sidoo kale waxa booda kale ayaa jira oo ah dalka awood weyn oo ku qarqoomin kara ama haddaan dhahdo dalka awood weyn heshiis lala magri karo oo adkaanaysa ayuu arintaa raayadana ka waa runtii waa dood jirta in ay magaran saad Ethiopia tahay dal inuu daris nahay maxay haytay Soomaalida na ay yara kala qabeen moogtay wax sidii kala did cadaawadeed oo kale ha marka in ay dal 180 milyan tahay 90 milyan runtii dooda soo dood jirta laakiin hadii heshiiska lagu daro in aan immigration kan la adkeeyo cid soo galisa wax walba la adkeeyo wax sameeyayna ma yelan soo qodobka laftiisa la adkeeyo ha de ilaa meeshan la tan kala mitir yaa degi karaya reer iska soo degay ma mid badigi karta ilaa 20 milyan badigi karay waxa kale iyaduna muhiima qodobka oranaya iyo Ethiopia dekada runtii madaxweynaha Soomaaliland Musabbiixii waxaan maleeyaa mar warbaahinta dawladda siinayay wareysi waxa halka ku cadeeyay inaan dikad bixinayn inaan dikad Ethiopia siinayn salaam wuxuu tahay dadka xirmisa barbara xirmisa marka Ethiopia 2 bilyan lacag ku dhawayay barbara ay ku bixisaa Djibouti iyo Mombasa iyo qayb ka mid ah barbara ha iska bayraato barbara 2 bilyan kii marka maanta sii lacasiiso oo dikada hadeeg asiiso oo ay dikad ka dhigato iyagu dadka lacagtooda iyagu ma jabka ashuurti aynu inagu ku ashuur lahayn iyaga ku dhacaysa dekadaadina wax noqonaysa wax yar Soomaaliland oo shaqeysa oo aan deynaf badan lahayn marka suu madaxweynu cadeeyay ee iyagu Ethiopia waan arkay dhowr jeer ku celiyeen commercial boat laakiin inagu waxaan malayaa sida madaxweynu sheegay waa base military oo ciidamadooda loo gal yahay wasiirkan arrimaha dibadduna uu sheegay wuxuu waa base military marka bal heshiiska kulli waan arki doonaa kama hor dhici doono macnihii sida heshiiska caalamiga ah ee Djibouti waa dal yar basiska waxaan malayaa 14 kilometer ba basis ku yaala dii waa dad baa imanaya waa la garanaya cid degaysa waa la garanaya way wax walba ay cadaan noqdaan ay qornaadaan taas aan muhiim ayadana waa xeer ba jira international law oranaya dadkii bilaabada weyn ee bad xalaan laakiin dadka badda ay helayaan ma hayna qaadanayaan dalka jaarka la ah ayay la isticmaalayaan iyo hab kala faa'iideysi u deeb ayay la isticmaalayaan waxaan malayaa Afrika dhowr toban ba dalba bilaabada dal walba dalku wuxuu la isticmaalaa marka Ethiopia xaqooladeena bad hesho laakiin maha bad ay qaadanayso xuquuq ku qaadanayso mid ayna la isticmaasho oo ay dekadeena ina isticmaasho xaq bay leedahay inagu inaynu magaranaysa ka faa'iideysano oo dee cashuurahan iyo magaranaysa maal wax bool maalgashadan ka qaadana xaq baynu leenahay marka runtii waxaan oran karaynaa dee madaxda Soomaaliland article aan qoray bir dhawaydan qadiyada Soomaaliland ka qoray ba qodobka 9 ba ku jira Soomaaliland ictiraaf ku fudayn karaya qodob kamid wuxuu ahaa hadii ay madaxda Soomaaliland fahmaan hadii ay fahmaan goobtayn ku noolo waxay soo dedejin kartaa ictiraafka Soomaaliland marka runtii dawladda Ingiriiska ka yanaa marka kulli dadaal badan wada halka yaab hadii doorashooyin kuno dhacaan oo de stable fiican iyo xaalad fiican galo ee isbeddel dhaco inaway dawladda Ingiriiska laftirkeedo ictiraaf ay soo dedejiso hadayna Allah wal galo weeyaan